maalintii shalay ayay ahayd markii ay in ka badan todobo ba safiir o ka kala socday dalaalka dema switzerland finland norway sweden u k iyo midooda yurub ay soo gaadheen magaalada hargeysa ee caasimada oo deegaanada somalilan islamarkaasina ay kulan kula qaateen madaxtooyada somalilan madaxweynaha somalilan muusa bixi abdi hadaba maanta arooryadii hore ayaa waxay kulan la qaateen safiiadaasi guddida komishinka doorashooyinka qaranka ee somalilan kulankaasi ayaa noqday kulan saacado qaato aan warbaahinta la ogolayn inay kulankaasi qeyb ka aato ay bulshada u gudbiso xogaha rasmiga ee halkaasi ka jira waxaana guud ahaanba agaarka komishinka buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo heegan ku jira kulankaasi ayaana guud ahaanba wax faahfaahin oo ku saabsan aan lasoo saarin balse warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inuu daaranaa kulankaasi sidii ay doorashooyinku xulligooga ugu qabsoomi lahaayeen lono soo afjar laais afgaran waaga ka dhexeeya xusbiyada intaasi kabacdi waxay wafdigani kulan la qaateen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka somalilan gaar ahaan golaha wakiilada uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi baashee maxamed faarax kulankan ayaa la mid ahaa kulankii hoe ay wafdigu la qaateen komishanka loomana ogoleyn warbaahinta wax faah-faahiina kamay bixin labada dhinac ujeedada kulankani waxaana guud ahaanba kulankaasi uu kusoo dhammaaday kulan aan la shaacin ujeedada uu kulankaasi daarna kulamada ay wafdigani la qaateen laamaha dowladda ayaa kulamaaan la shaacin waxfaahfaahinan aan warbaahinta laga sin marka laga tago kulamadan u eg qarsoodiga waxaana ilaa hadda aan caddayn ujeedada ay safiiradan kala duwan ay u yimaadeen dalka marka laga tago wararka sheegaya inay wafdigani dalka u yimaadeen sidii ay somalilan uga qeyb qaadan lahaayeen in doorashooyinka labada kuniyo sagaaliyo tobanka inay dalka ka dhacdo lagu wadaa ay sidoodii u qabsoomi lahaayeen اسماعيل محمد خضر نبال يا عبد الرشيد فهي وركم مقبهيه عالم قبل على 4 تي في هرقز